هدي إلهي إدمان إن شاء الله تعالى وقول لي صندوق وحوم بان فرين كوبان ودريا حل دي بان نضا قبل كأوضل لقى صوت دورتي قودهان قارهان كو الراعي كوحدة كل مية إيقاتي عقلي قاه صدح دي الشر قدوك إنان لقول دي السن ميت كم ميدا ولا كحيقين ولا قدوميها قفر أو ذلك سوتشي حلي يا حلي بانضع ورنميه تاريخ بقرميسة تاريخ ذن ويس قرصة لبم بدون بعدن لبم بدون بدن أكل بيحدون طعم
waxay idin kala bixi doontaan kuwa ka dhabeeya riyada reer awdal iyo masiirka reer awdal la ka taliya iyo kuwa raaca kooxo kale oo waliba gadaal ka raaca labadaas idin kala bixi doontaan berri baan idin kala bixi doontaan muxuu baan idin sheegay inay taariikhdu qormi doonto warnimo yahow imigaa dhowdihiine qaata go'aan adag oo qadhaadh ka baydha danaha siyaasiga laydinku fushanayo qaata danta ummadda iyo masiirka gobolka laydinka soo doortay waxa kaloo runtii isagana aan ka hadlayaa nin la yidhaah maxamuud xaashi oo la sheego inuu fargeli ku hayo guud ahaan golaha wakiilada warniyahow waxaa tahay guddoomiye xisbi guddoomiye urur maalinta uu ururku xisbi noqdana waxaad noqon doontaa guddoomiye xisbi sida xirsi oo kalena taliya waxna la weydiiyo maanta guddoomiye urur baa tahay NGO-yada arrimaha maxalliga ka taliya yaad la mid tahay waa urur guddoomiye urur fahamka halkaasina inaad aad u fahantaan ma rajaynaya guddoomiye ururna saamayn kuma yeelan karo tanana kuma yeelan karo guddoonka shirguddoonka taladiisa iyo xildhibaanadiisaba isagana intaasaan leeyahay runtii ugu dambayntiina waxaan fariin kooban u diri doonaa guud ahaan xildhibaanada golaha wakiilada aqlabiyadooda inta badan ku doodi jiray dimuqraadiyadda waxaan leeyahay warberri tooliyo taariikh baa qormaysa warnimo yahow berri tooliye ninkii awdal wax la dooniye waa kuwa ay u og yihiin ninkii wax kale ka raadinayeyna waa kuwa ay u og yihiin waana dad kuu kala soocan yihiin warnimo yahow xildhibaanada 28-ka badankooda aqlabiyadda mucaaradka waxaan idiin soo jeedinayaa inaad ku dhistaan shirguddoonka guddoomiyaha gobolka awdal ka soo jeeda aad iyo aad baa u mahadsan tihiin asalaamu alaykum calaykum waraxmatu wabarakaatu dalkani wuxuu u baahan yahay miisaankiisa siri karaa cali xaamid jiruul waa nin aqooyahana waa nin dhallinyaraa faratoon waa nin 80 jira dhulbahaanta waa tegey yaadeer awdalna hadirina ta dhexena way tegaysaa haddaysan lagu wadano ee faratoon xaguu joogaa matbalasacan ba tegi karaa dee hala siiya dhinaca hadhay oo kuwaas goortay dee miirsadaan ayaa waxa siin doonaan ma sheegan karaan maanta kursiga ay haysan jireen dhulbahantiba guddoonka in loo doorto ninkaa weyn ee faratoon lagu maamuso yaanu cali xaamid jibriil xaq buu leeyahy waa nin tamaroona waa nin soo shaqeeyey waa nin muwaadina xaq buu leeyahy kaasi masaga cad ma wataa sabu kaa gobolkiisiba go'ay awdal ee waxba kama maqan maan xaqada ka hadleen laakiin gobol dhan iyo ummad dhan baa maqane fardawo oday daalay isagu rabaa inaanu kusoo kordhinay meelata kola haddii loo doorto ya dadkiisina ma joogaan ba dee waxaan u arkaa in loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka cali xaamid jibriil nin gaboobay u daalay oo markii horeba layskaga tago cabdirasaaq ka badiyey ima kale uma baahnaa iska tago cidlina wuu taagay cid umahays yuu matalaya ee loo dooranaya golaha waxaan leeyahay cali xaamid jibriil hala taageero waayo gobolkan hore uma soo qaban guddoomiyaha baarlamaanka in cali xaamid la doortaan doonaya waa nin daayaro muu daal maskaxdiisuna way cusub tahay maalinta berriya waxaa loo ballansan yahay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee somaliland taasu ay ku tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada cali xaamid jibriil iyo sidoo kale xildhibaan yaasiin faratoon haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada hargeysa oo la hadlay CBTV waxay aragtidooda ka dhiibteen cidda ay u arkaan inay hogaamin karto golaha wakiilada ee somaliland shirguddoonkan arkeed marka laga hadlayo dee dalka wuxuu u baahan yahay rugli ah saddexaad awood leh nimankan muuse iyo xukuumaddiisa waxaan u sheegayaa faratoon waa 90 jira saasaqa samad garan dalkani wuxuu u baahan yahay miisaankiisa sami karaa cali xaamid jiruul waa nin aqooyahana waa nin dhallinyaraa waa nin dee maskaxiyan u maamuli kara 28 faratoon waa nin dee 80 jira sababtoo ah nimankan gacanta fududay sharcigu ku haagana malaha awoodna malaha waa nin iyagu wataan ee shandad ku wataan marka waxaan u leenahay xukuumadda muuse war faratoon wax nin oo qaban maaye gobolkiisina waa jarteen gowdhaha inkastoo adhanaa kala jirina gobolka awdal ee codka leh ilaashada sabeed garab muuse dalka hadduu nabadiisa doonayo waa inuu ilaashadaa hadde sharciga hadduu sharciga ilaalin waayena dee lalayla ilaalin maayo nin walba degaan buu leeyahy sabeed garab sharciga ha la ilaado faratoon waa nin 80 jira dhulbahaanta waa tegey yaadeer awdalna hadirina ta dhexena way tegaysaa haddaysan lagu wadano guddoonka in loo doorto ninkaa weyn ee faratoon lagu maamuso
يعني بوري ما انت ما تهجنا انت هالوصل لبالي يا قبل هذا بري وانا كي دونا نبضى بوري مي واحد شوقة ما يحنا وحنا بين ليضي شو اسمه وحنا ليضي ما ها ان نشتم قريون بقى وحنا ليضي ما عارض ما حافل ان كان هلا جورتو فرطون هلا جورتو على هم شو يا فرطون يا فرطون حقو شوقة مثل بلا تعال بتذكره لأن نك تمرون بهش جين ما مجيء وشيء دميا يا عارف على حام تبريل حق بوله وان تمرونا وان توش جيء وان موادنا حق بوله كات مسجد بوتا سو كعبر كيت بقاي كل دينا بمبوني نسي صفحة فضة أي فرطون يكون مي بمبوني نسا عدالة دي لدون عدالة ما تتي لكن أنا نك كان حق وارك أي بوله ها يا تمرون ممود مم مسنا waxaan oran lahayn oo aan soo jeedin lahaa demaanta Cali Xamud kursi buu haystaa oo fadhiyaa kursi buu fadhiyaa een sool iyo awdalo maanta ma sinna oo de awdal waxba kama maqan waxaan xaqada ka hadlay laakiin gobol man iyo madan baa maqan halka kursi bay dal ku lahayn halka kursi aan loogu tagin maanno soo jeedinaya waa koow Cali Xamud waxaan leeyahay waxa jira baadada nin kula doonayaan jiro inta la ka badan oo aan doonayn inaad heshaa inaad bidka Cali Xamud waxaan leeyahay kursi baad haysataa oo fadhida shirkadoonki baad ka mid tahay kursigaaga ha waayin anigu waxaan u arkaa inay kula hoggaamin karto in Cali Xamud Jibriil waa nin aqoonyahana marka ninkaas aan u arkaa inuu hoggaamin karo farta oo oday daalay isagu waa inaannu soo kordhinayn bilaa tokola hadii loo doorto ya dadkiisa ma joogaan ba dee waay ya way dadkiisa way iska tageen oo gobolkiisa buu qaayda marka waxaan ku arkaa inuu Cali Xamud Jibriil uu gobol hoggaamin karo ya marka aanu Cali Xamud Jibriil loo doortay aan oranayaa waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada inay doortaan ee codka siiyaan Cali Xamud Jibriil dumiya Cali Xamud Jibriil xaq buu leeyahay marka waa muwaadin inay ka doortaan ayaan kula talo waxa weeyaan labada dhinacba kulba mid la siin jiray dhinacii xaggaas ugu hadduu ximaado kii hayeeba uu cararay dee hala siiya dhinaca haray oo kuwaas goortay dee miirsadaan ayaa waxa siin doonaan ma sheegan karaan maanta kursiga ay haysan jireen uu baahantayba annaga noo sheegay hase heshee gobolkaas hadduu uu ximaaday dee gobolka kale hala siiya waxaan u arkaa in loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka Cali Xamud Jibriil nin gaboobay oo daalay oo markii horeba la iskaga tago cabdirasaaq ka badiyey ima kale uma baahnaa iska tago cidna uu taagay cidu ma haysto yuu matalaya loo dooranaya annagu waxaa leenay baarlamaanka ha la doorto Cali Xamud Jibriil ninkaas samaroon ha la doorto waxaan kala qooshaysaan ma garanayno anagu ha la doorto ninka anigu waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ha la siiyo gobolka awdal baan in haddii la yiraahdo gobolka awdal hore uu soo marin inuu qabto in guddoomiyaha baarlamaanka marka Cali Xamud Jibriil baan ayaan taageersanay oo aan haddii la yiraahdo oran laha la siiyo golaha waxaan leeyahay Cali Xamud Jibriil ha la taageero waayo gobolkan hore uu soo qaban in guddoomiyaha baarlamaanka gobol mar la in lagu eego weeyaan anigu waxaan leeyahay hala doorto baan leeyahay Cali Xamud Jibriil waayo Soomaaliya saas ku dheelmi tirato oo maxay ahayday de baarlamaanka iyo xukuumadda baarlamaanka goleyna baarlamaanka maxay ahayday waxa weeye maadaama tir dhaxaadkiisa Soomaaliya leeyahay waxa la Soomaaliya hadii maanta farato hadii la doorto taa sax xukuumadda waxa xisan noqonayaan marka waxaan oran lahaa anigu hala doorto oran lahaa Cali Xamud Jibriil saay maxay ahayday in tir dhaxaadkan u hagaago baan leeyahay saas aanu oran lahaa waxaan u arkaa inuu hoggaamin karo faraton marka aniga reegayga saa salaamsanay xilibanada waxaan leeyahay hab doortaa faraton waxa weeyaan laga saarin meesha faraton Cali Xamud ha ku ekaada halkiis iyo shaqadiis waxaan u arkaa xilka Britole waxa hoggaamin kara golaha wakiilada xili faraton marka xilibanada waxaan ugu baaqanaa inay isagana ay u codeeyaan xili faraton ay ku soo dhaweeyaan maadaama uu yahay maanta qof loo dooran karo xilkaas anigu halka waxaan u arkaa xil faraton baan u arkaa anigu waxaan u arkaa in la doorto wakiilka Cali Xamud sababtoo ah maskax cusub u haya faratonimku waa inuu weyno maskaxdiisu way dashay saa inaan ninka Cali Xamud doortay inuu arkaa aragtidaydii xildhibaanadan waxaan ugu baaqayaa inay doontaan Cali Xamud iyagoo cod
wanaagsan wali baan doonayna ku ansixiyaan Cali Xamed yaan ugu baaqaya dalka kulmo maskaxda cusba wax wadi karta xilli maanada golaha wakiilada waxaan ugu baaqaynaa inay doortaan Cali Xamed Jibriil ayaa dalka iyo dadka bawdan waana nin yar oo daaya way waxaan rabaa anigu in Cali Xamed la doortaan doonaya ya waa nin daayar waa nin daayar oo mudan maskaxdiisuna way cusub tahay Cali Xamed Jibriil baan doonayaa in la doorto xildhibaanadu inay doortaan baan doonayaa inay cod fiican siiyaan xildhibaanada Soomaaliland cod wanaagsan siiyaan ninkaana soo saaraan Cali Xamed Barre.